لماذا كنت دبت كتو ويغور قراع جري هويدي وين ويدين مركي كما قبل وحمورا وحان إري دبان يا كويديو وحان إراهدي أبو حاد أدليسا هويو سترتيبة سوحو يقول إراهدي قرآن كان يري وأفسحنتهين عادي مركا قوضي كقراع عان والله تميا وحاسو دانك صوتك محمد سي مركان دبق علي حان أركيبك ولطاي واديابي وحان أركي قاتل نموحو كقبو طوان سنو قديهيد ayuu saddex iyo sideetan dagaal qaaday waxaan rabtaa inaan igu sheekeysid islaamku waa diin nabadeed maaha anaa ku sheegaya sidoo kale qudwo ma noqon karo maxamed halka jesus uu yahay qof lagu dayan karo oo qudwo laga dhigan karo ilaahay qudwo laga dhiganayo aanu soo laabanay maxamed 12 xaas ayuu qabay oo ay 9 jir ku jiro daniel baa yiraahday war soo kuf oo warka naga soo koob soo gaabi warka rashid baa yiri ma yeesug qabiil yahuud ayuu laayay jesus idna madrin la isma barbar dhigi karo sidaasan maxamed uga soo tagaanu maxaa yeelay la isma barbar dhigi karo waligi murtad madlin jesus jacayl buu nagu harqin jiray maantoo dhan hasoo daliilalina buug aanu iska daboolnay su'aasha kaliya oo aniga ahaan aan ka yaabay waxay tahay sababta ay jesus oo ciise ah oo ay ilaahay u haystaan ay maxamed u barbar dhigayaan maxamed annaga insaan buu noo ahaayo bini aadam bashar oo nebi ah ka soo tag jake baa hadlay waxa uu yiri waxa keliyaad la qarqaraysaan oo aad nagu haysataan waa inaan murtad ka dilno sababtan idin sheegayaan murtadka u dilno way fududahay maxaa yeelay annagu kutubkeennaan raacnay halka idinku aad saad sheegteen iska laabteen oo aydan raacin warkiyo kooban marka kitaabkiinii shirkad baad ka furateen aad xoogaa markaad joogtaanba qawaaniinta ka bedeshaan oo shaqaalaha bedeshaan oo wax walbaba albaabka xitaa ka saartaan waa xoogaa markii la joogaba jesuskaad jacayl buu nagu harqiyey iyo jacaylka ku sheegaysaanna waa isla midkii soo dejiyey kutubka leedihiin waa iska laabnay soo asagu horta ma soo dejin ma yiri waxaana idinkugu qoran kutubadiinna dagaal haddii la galo caruurta xitaa ha la laayo sakiirka yaan la cafin marka adeerow isa saxa cidna kuma dhaqmin iyo waxaa ka soo taga iyo waxaas ka baxa ma ku taalla horta kutubkiina oo allihiin ma yiri haa qof muslima marka waxaas hawlo imaanina anshax ma aha haddaad tiraahdiin iyo ilaahiin waa xaasid idinkuba kiinu waa xaasid haddaad leedihiinna meel baanu iska dhignay iyo waan bedelnay dee waad bacdayseen basba in meesha kutub aydan ku haynin waad sheegteenba dee way dhammaatay sheekadu daniel baa ku darsaday oo waxa uu yidhi qabiil dhan buu laayay iyo waa qudwo iyo rool modelayne jesus kaad sheegaysid soo ma aha midka kutubkiina ku yaalla oo muuse amray in kancaaniyiinta iyo camaaliqada qabiilada la yiraahdo iyo kuwo kaleoo badanba amray in la laayo gabdhahana la addoonsado caruurtana la laayo dee xitaa saqiirka weli hooyadii nuugaya xitaa aan la cafin war cadadee dil ah kaba soo tagba waxaba tiraahdeen kutubkaas waanu iska dhignay markaad hadda leedihiin ciise wuu iman doonaa annagu waan aaminsanahay inuu iman doono laakiin isla ciisehaas kutubtiinana waa ku qoran yahay kaayana waa ku qoran yahay dee markuu yimaado jacayl harqin maayo jacayl iyo wax waxaa ma jiro dagaaluu qaadi doonaayo waxbuu layn doonaa dhundhunkan maayo masiix dajaal iyo wixii raacda marka idinkoo taa aaminsan oo sugaya inaad tiraahdaan weligii wax ma taaban sida maxamed oo kale oo jacayl buu nagu harqin jiray wax waxay ahayd ay fiican tahay inaad ka aamustaan afcad ku sheegta marka haddaad leedihiin diintayadu horumar bay leedahay oo waa isbedeshaa de markaa warka waad noo caddayseen waxaynu ku muranno male sheekadaasuna waa sheeko socota sideedaba cid walba oo diin haysataba waxaa la yiraahdaa oo laga dhaadhiciyaa in casrigaas lasoo dhaafay oo ma aragtay dee waxyaabahaasu hadda aysan jirin waagaa jiray marka de maad ka saadhaan yaa ha kula murmina dadka kutubo ay odayaal meel idin kugu fariisteen annagu wax yagii baynu wadanaa mana bedelayno midna saari mayno ilain haddiiba wax laga saaro kutubkii waxii weeye ma oran kadhid buug taariikha buu noqonayaa daadiyihii barnaamijka hadlay oo yiraahday waa runtii anugu ninkan baan ku raacsanahay oo kristanku jacaylka iyo cafiskay xoogga saaraan ciqaabihii iyo qofkii khalad gala iyo dunuubtii iyo wixii oo dhanna waa ka tageen iska daayeen iyo qawaaniintiiba marka sheekadii way ka timi in muslimka keliya la haysto oo lagu yidhahdo diintiinu asxaan male soo cadeeya waxay taagan tahay oo la joogaa isku mid baynu nahayood naga daran tihiin weliba ih soo cadaysta idinku muslimiintu waxay ka taagan tahay waxaan bedelayna ma jidho kristankiina waxay ka taagan tahay dhib male anugaasba tuurnaa dhib male ayaay maxaad ka leedihiin marka cafiskaas siyaadada ah roberta hadlay oo wuxuu yidhi waxay sheegayaan cidina kuma dhaqmin waagaanu keligeen dhulkan degayn ya oo anagu aanu lahayn waxbaa la dilayaa iyo lgbt iyo balaayo iyo luwaad waxaasoo dhan maysan jirin dad diintooda haystaanu ahayn waxaan umadaha noo timaaday iyo liberalismka iyo waxaasa noo keenay ka soo tag dhibta idin haysata hadda waxa weeye idinku wiilashan islaamka ahe sidaad qur-aanka u akhrisaan baad
rabtaan inaad Bible-ka u akhrisaan. Qur'aankiinu waa war cad oo loo jeedo ayadu way cadahay. Laakiin anaga saama warkayagu ma cada. Hay, anaajiilkii 4 nin ee hore ay qoreen waxay ahaayeen niman Alle ku ilhaamiyay oo Alle dhiirigeliyay. Laakiin macnaheedu ma aha in hadalkii Alle yahay. Waa dhiirigelin oo nimankani waa waxay fahankooda iyo tafkiirkooda iyagoo de ilhaaminta Alle la socoto ay ku qoreen kutubtaas. Gebigoodaba ma ku sheegayaa dawa waa 4 rasuul ee buuga u qadhay rusulshii weeyo. Marba jiday oo midkood wax kala garan waayay. Taa macnaheedu ma aha in Alle wax kala garan waayay. Ee laakiin ninkani waa bani aadam waxbu ilaawi karaa macdalik waa kuwa aqligooda kaashaday oo inoo keenay runtii Ilaahay rabay inuu na soo gaarsiiyo. Ayaga Alle nooga soo jawaabay. Marka kutubtaba badankeedu waa aqli kaashigii rusulsheenni iyo dadku Alle jeclaa. Waana khalad walaalo intaad nagu soo dalaq tiraahdid. Inaad nagu tiraahdid wakaa ciisihiinni saas nagiri saas nagiri. Maba oran dee ciisaha soo tafin iska ilaali. Sheekada annagoo sida isaga wadna waa tii waagi dambe ciise tacaaliintiisa uu ma aragtay ruux ahaan ugu yimi dadkayagii Alle jeclaa oo na yiri joojiya wixii hore dhan. Bini-aadamku sharaf buu leeyahay. Dil ma jiro iyo wax la adoonsanayo iyo wax la taabanayo cidna farta hasaarina. Jacayl qofkii wax dila inta la dhunkado ha la yiraahdo Ilaahay baa ku jecel. Anaa inta ku darsaday annagoo og macdaalik inay kutubtii dambe xitaa oo ruuxdiisu ay noo qortay inay ku jiraan dil iyo wax noocaasa. Haddana macdaalik maanu intaa ku ekaan waanu ka fakarnay oo waxaanu xasuusanay in bini aadamku suuraddii Alle uu ka abuuran yahay. Suuraddii Alleynu ka abuuranahay sideennaba marka sheekadu fakar iyo caqligan aan leenahay bay ku dhisan tahay. Halka idinka Alle idinku arag oo Maxamed leeyahay gaalada wax ka xun ma lahan. Haddaan idiin soo koobo warkii satrada badan oo uu sii waday xitaa waxa uu leeyahay laa ciise walaa ilaahay walaa cabdullaahi baa wax noo qoray annaga. Caqligeenna iyo xoogeynaynu kaashanay iyo xeeladeenna oona kaa rugaag baanu ka soo saarana meesha buug qoran oo kaa annaga qoranay. Daniel baa hadlay oo wuxuu yidhi maadaamaad ilaalinaysaan bini aadamka oo dee horumarku socotaanad horumarinaysaan ya maxaad u aqbali laadihiin dadkan luwaadka ah mise waa coming soon weeye abdeydka cusub baa insha allah lagu soo dari doonaa. Roberta hadlay oo yiraahday may annagu ku dabaqayna karaamada bini aadamku lugaadku waa ka hor imaansho ilaahayna lab iyo dhadig abuuray iyo dhulka iyo cirka. Daniel baa yiri maxaad noo sheegtay hadda marka jawaabtii su-aashaanu ku weydiinay meeday adduunka iyo basharkaba inuu Alle abuuray ogine. Sharafta bini aadamka aanu xoogga saarnaa waxna ma dilno maxaa yeelay sawirkii Allaanu nahay cid welibana waanu soo dhaweynaa. Waa adigii yiriye maxaad u diidaan lugaadka ileen haddii la eego basharkay ka mid yihiin. Roberta Alley wuxuu yiri markuu Ilaahay yiri nin iyo naag baan idinka dhigay iskama oran waa asaasi. Micnaheedu waxa weeye Ilaahay baad leedahay wuu khaldamay oo wiil ma ihi gabar baan ahay iskama warhaya hadda. Laakiin asagii baa isku markhaati kacaya in buwaagta Ilaahay markii ay bedeleen ay la micno tahay inay leeyihiin Ilaahay waa khaldamay. Daadihiyihii barnaamijka hadlayo waxa uu yiraahday Daniel wuxuu yiri kitaabkeenna waa la bedelay oo annagu keenna waxba bedeli mayno maxaad ka leedihiin. Rashiid baa hadlay oo yiri ayaguba waa leeyihiin Alle waxbaa jira intay yiraahdo uu haddana ka noqdo oo waxay yiraahdaan waa la naskhay. Waa isbarbardhig cajiib ah oo na weligeen maqal. Almuhim wuxuuna leeyahay waxaana u caddayn ah muhiimaddu waa adiga leh murtadka in la dilo waa sax eh. Waxaan ku leeyahay guurka la yiraahdo zawaajul mutca muxuu maxamed u joojiyey annaga ciise waa naga joojiyey kutubkii cahdigii hore oo dhan. Taasna waxaa ku caddaynaysa ii sheeg sababta ay asxaabtiisu u dili waayeen qof murtad ah ama dembiguu kaloo doonaba ha gale. Daniel baa hadlay oo wuxuu yiri tabar siyaasadeed ood ku fulisaan maydanahayn waqtiga oo aad cid ku dili ka dhaan dhulka maydan ka tirinin. Waagii dambana saastaad u hesheen tabar siyaasadeed oo dowladdii Romaniska u dhex gasheenba weed ku fuliseen dadka kutubkii hore wixii ku qornaa iyo kii dambaba iyo kii cusbaa iyo kulli dadka si xun baa loo shirjiray iyagoo noolnool oro taariikhda boqortooyadii Roomanka iyo baro maba taqaanaan horta taariikhdiinnu ma ogtihiin ma weligiin ma akhriseen iyo waxaa dadka u geysan jideen bal waa iga su-aale ii caddeeyataa. Rashiid baa hadlay oo wuxuu yiri ciise weligii dagaal ma qaadin mana amrin. Xawaayirka hore wuxuu lahaa asxaabtiisi waxba maysan dilin hadda ciise gadaal u noqdo. Jake baa ka daba hadlay oo yiri way dhacdaye. Rashiid baa yiri almuhim
إذن كفائدة تكو قبطان حقوق الإنسان كإيو حرية ذاها مرايكن ما تكفى إذا يستان حاد شرع عضا ولقر قريسان أود أوربتان إن مرتد لديلو مرتد بيك غالي اختم وقت ما دام ونفتس وبغيو شايك بولاها الله يجير هذي مربتا إن لقود دولا هذيك هدف ما دام الدينتي ياتك بحضي كريشتانكو مربتا إنك وفليا شايك بايرا هذي صح ما واركتان إذنكو أنه إلا نسح بين واركناي حقا بالله يسكو بوغيو ما تشوك تدي هالكاس بو رشيد كي كدب يريو شايك با ودن بين كدب هدل يريد نيو آمو وادنا حيج سايا كلمات مهيمة إذن كما هينو إنا تكتب كينا إنكريسان ما هاني رشيد با كدب هدل يريد ما بتشيرو أصلا كتب كاس إيسا إنا قد داي ما بتشوك بي أصلا واب اسكدين نيبا شايك با هدل يري إيسا إلهي بادو هاي ستان سوما ها واد سكور رأسانتين بوغاكتان ساد شيكتين أساقو ما إذين سودتشيو ما إذين شيغي ها ما إذين كو قرانتهاي وهذا الكي إلهي يا ربي باسان إذين له يفوليا ما إذين كو قرانتهاي ها ما كو قرانتهاي آيادها قار مقل هذا الكي ألي هبلو أو وحا كده دادك ها ما كو يري سامويل تاك أو قبيلك عمالي قد اللي يراهدو لا أو مدنه كريبين لا سقير ولا دمر ولا دق ولا نيف أريحتا وإليهين إيو حولو أي دقضان ما السحمل اللي يريو كل لا مع الحولة وكتب كينا ملوي يريو ما كتالا ها دي اللي ما بدي ذي كداني لا محادتك كواهي ستان أنك ألا دمر إيو سقير إيو دق إيو حولبا نما أمرين دي الكودة مركا أنك ويدية روبرتو دلتا المو لشي وهو يدي نوغية ما صح باي كولاتها يو أخلاقيات كي كميتها روبرتا هاللي يرمايا صح ماها جيك بايري هاي ربقا محوقو أمري مركواغاس dibban ka joojinay iyo waxaas ka bixay saxadaysan adiga kuula muuqan oo aynan umado dhan ula muuqan dib aad ka fakartaan yeelkiini muxuu rabiga u amray ishe roberta hadlay yiraahday waka hada kitabkeena sidii quraankii baad u akhrinaysaan hadana aayadahaas oo kale hada waa aayado ay ka fakaraan oo problem ku noqotay ee xaalad taagan yahuudii kristankaba waqti dheer bay nagu taagan yihiin marba xitaa waxa la yiraahday mabadhiin oo lama oranba aayadahaas oo waa kutri kuteen kutubkana waxay ugu yaalaan ku cibra qaadasho iyo in nadiif la ahaado dilkuna astaan buu u yahay iska deynta dunuubta marka mar xitaa waxa la isku dayay in si kale laga dhigo oo xogaa maaragtay dib u hagaajin lagu sameeyo almuhim warkii oo kooban aayadaha noocaas oo kale ah waxay cadeyn u yihiin inaynu horumar ku socono halka muhammad markuu furanayay magaalooyinka qaar uu dhagax waaweyn oo bahalkan manjuniy qaliilada dhagaxda dabka ay laga tuuro uu ku tuuri jiray magaaladaas haday xiran tahay caruur kuma jirin ba asoo warkii wada rashiid oo xamaasad u qaaday oo inta ku farxay in la sheegay yiraahday oo akhri roberto xadiidkan oo akhri ii dib buu yiri xadiiskii buu akhriyay wuxuu yiri xadiiskan wuxuu leeyahay waxa la yiraahdaa sidiisaba fasaxida dilka iyo caruurta iyo dumarka si kama ah marka dagaalka lagu jiro xadiidkii buu akhriyay markaasuu yiri waka idinkuba waa dishaan xadiidka ciwaankiisa baan ugu idin sheegay hadda idin ma soo fasirin ciwaankiisa aba dee warkaba ku cadeynaya jeyk baa yiraahday xadiiska micnihiisa maad fahantay horta ciwaanka se ma waad akhriday kama baa lagu yiri waa waxaadan u kasin oo aadan u jeedin oo innaba aadan u qasdin meel haddii lasoo dhagaxiyana duu maxamed magaalo dhagaxiyey sallallahu alayhi wasallam dadku way ka carari soo ma magaalada dhagax baa lagu soo tuurayaa qof walba dee meel buu ku dhuuman laakiin idinka kutubkiinu wuxuu idin amrayaa inaad kaga daba tagtaan barta lagu dhuuntay caruurta iyo dumarku bartay ku dhuuntaan kaga daba taga khaarijiya la yiri halka annaga ay tahay dagaalka hadii lagu jiro oo saaxadda dagaalka la joogo oo qof dumar ay ku soo dhexdhacdo oo la socotay ama ilmo oo ay kaaga dhacdo gacantu dee maaha waxaad u qasaday waadna ka shalaysayo dee dembiba dareem laakiin ilaahay baa kaa dul qaadaytaa waan ka fakarnay iyo problem baynu u ahayd waqti dheer iyo waxbaan isku daynay iyo waxaas baad sheegtay waa hadalkii ilaahaaga hadda waxaad saan leedahay haa jawaab u haysaa in allihiin saa'id yiri oo aad leedahay waan ka fakarnay rashiid baa yiri hadda waxaad nagu haysataa waa dagaal 3,000 oo sano ka hor dhacay waana wax ku kala duwanahay annagu waan ka soo baxnay waan soo dhaafnay 13 sano ka hor dee casrigeedii ahayd casrigan la soconaa halka idinku aad ku taagantihiin ilaa waagaas waxaad ku taagnaydiin oo wakuwa dad baa waxa lagu leeyahay jihaad baa lagu laayay argagixisaa waxay leedahay ummadda intay isku dhex qarxiyaan waa jihaad intaana waxa ku dheer maxamed reer bani qurayda caruurtii buu laayay wuxuu yiri markii la leynayay hubiya inay qaangaareen nin walbaba ka eega calaamadihii qaangaarka hadday idinkaga muuqdaan dile maalinka 600 oo caruur ah buu dilay bal ilaahay qadartiisa wuxuu leeyahay waxa la yiri calaamadihii qaangaarka ka eega haddana wuxuu leeyahay caruur buu dilay waaba qaangaare maxaa caruur ah daniel baa u jawaabay wuxuu yiri bani qurayda khayaanoolayaal ballanka bax dagaal sameeyey bay ahaayeen sacan la taagan yahay iyadoo diin iyo waxaasoo dhan haddii laga soo taga xitaa
هدو دل دل كله كل قعه وحيكو كعين رير بني قريدة ولايس درير لها ولاين لها دل كاس ولا لدة قال لها وحاي لي وح والبا دين بكسوتك دل والبا إيه بلن والبا قوانين إيه عواقب بيلاده دين والبا ويلاده كعرر ما كعررنا مركا أني با إذن كيا بيو بإذن تفاعي دي دين تيني حتى تاريخ ديننا ونكو فرح سنه ينبو كلي وأنا أقول نحي بدلنا ما إنه شذالك يسأل كذا معن وريه بهالله وحير المسلمين تو ما حد درك كريشتن كأي مادن هل كأين عكس قدين أو أنا لا أرق بدنا كريشتن وضم الله إسلام كتجا تاني يلبق شو أبي وحير ده قال إيه جنعسي بهو سبب هذا درك خليج كريشتن شو أبي واجران كريشتن كم هذا ده كان طبعا كلي إللي ده كفلبينيين تا أفريقيان كا وحصلن بوه وكش قيستان خليج مرك مسلمين تنو سيدو كله ما ها إن أي كهرين نلاش إيو سيدي إنه ليهيني يدين تو كريشتن كي دانتا كو خسبتي رشيد بايرا دي اكنوميك ليني وحيابا كران ووي مالان سببا كرو بضان باجرة قبدان مقلي اسلاما او كسو فكذي دلالكو دي اسلامكا محايا لي حقوق كو مهيستان اسلامكو وو كسو هرچيدا دمركا حريد لان باي وسو عراران دلالكو دي دادك اسلامكا وحكا بدلال ما لإيمان كريد انا بكو مثال انا كو مثال محان دل كيغو غسو تغي نمعان كو نولا وح إغا مقن مجرين لقالي أهان وان لبنا والد كيبان لتشوغي إغا ما قصنين مركا كلي دادكو العق مسورات سدان بين ما أها دل كيغو دي تعبان واها لقالي أهان واهو سيا لكن إسلامكو حل ماها هاد دادك لواتك هادي لغا أدي جون لها ويلين لهايين حقوق يوح والبقو بني آدم كنوشي سئلالينا ينا كلي قلبيات كان نوكيني مرو كمر كان جوغي انو هاديرتان قل قرسودي بينو كوكل مجرني المهنة مقع كريشتان مانو بيحن كريم كورن حتى حريد لانتو ميشي مريس بالوركو شيغي اسقبت سيي بالميالن انو اسكهيستو دانيال با اوتشوابي وحجير كداب باتها وريه كريشتان كمرو كاكونو الاهلو الدمة لدها ايدينا ما تابطو عرورتنا مقعي دونان بيو لبحان ميلو البنوا جوغان داد نوع عاسو كلا ودام الله اسلام كو كنو ليهين مر هدين ان حد قد بين داد دي هي برنامج كابا كوتو صالة ايران بو كيبي باتريك بان اللي يره دا كنيسة دانو ويا لندولك ادو بالكالة اسقبت سي كنيسة با مروكا كتالي اي عرورتين نحتمنن ولبحي كرين مقعي كريشتان كنيسة دا محاماشو محادي ماشا المهم داد دي هي برنامج كهدلي وحيدا دي رشيدو مالا اسكهدلي وواحد ليه دهي مرتدك حريد ملاها يعني كريشتن كاس قدريني رشيد بايرا ها دانيال بهالله وجوابيه يري ادو مركه ما حد ما دسو ولا قيسا ما حد اسو دريسا ددك خارجين باب التحي بانو كدير بلوغي داديي با وحو يري صح ما او ارغتا ادو مركه سدا دانيال بايري عيد وليبا هرتا وي ليدهي دين وليبا كوح عواقب تاس وا ليدهي دين تبا كسوتك شقو اهان حتا كوح وليبا وحي كسوتا فكره اي قوانين اداد تشيبسد اد دي دنبي كوتشيد كوحدنا هداد كبحد خطر بات كوتهاي وابا هلكا اي كيمادين جايد لاينسكا اي قوانين دي دولادو دكتو هداد كوتوماتيد او شعبك كبحد وا دنبي عقاب بان مودنايسا وحياه وحا جيره ان لورن كرين او ممنوعه هدا يوتيوب كو كلا كبا سوقا اد بادو فديد وحياه انا لو اوغلين باجيده هدي اد كو شقيستيد وا لغا ساريا ككع هوشادي وحاويو دن وح مرمر با وحا لغا يابا قف كلي هدو انت كا دعوودو وح لغا شيكتو ان عادي عقاب لو iyo lagu maxkamadeeyaba oo lagu xiraba saal lagu xiraba bahar babad ku jidhaaba marka qaanun la'aan wax xagaagaya ma jiraan dadii barnaamijka marka wuxuu yiri waaba sheekadii mafiyada markaasi daniel bayrha mafiyadu sharaf bay leeyihiin oo qawaaniin bay leeyihiin sax ah laakiin waxay ku xun yihiin de shaqadii qabtaan baan shaqo fiican ahay haday niman wanaagsan ahaan lahaayeen way ku saxan yihiin qawaaniintooda ee dawa qaatilin halkaasi ku xun yihiin acmaashooda acmaal xun ah rashid ba ka daba qeyliyay yiraahday oo ku darsada hada caruurtayda iyo xaaskaygaba waa la qaadanaya markii la idilay kadib murtada ahaan la idilo muxuu rabaa talo in lagu daro caruurtiisa iyo xaaskiisa laga dabageeyo wariyihiiba hadlay wuxuu yiraahday islaamka kor iyo maxaad ka leedihiin 20,000 baa soo islaamta markii sanad la joogabay roberta hadlay wuxuu yiraahday inaan ka hortagin maraykanku wuxuu noqon doonaa sida saudi arabia iyo masar iyo meelahaas waqtahay saudi arabia iyo masar iyo asalkoodu muslimaysan ahayn waa la islaamiyi kadibna muslimiinta meesha taliyaalka noqday oo dadkii dhulka lahaayo diimaha kale haystay labaad bay ka noqdeen lacago lagu nabadgelinayaa laga qaadaa waliba marka khatar weeye carwakaas ay soo sheegan gaal wadan islaameed lagu dulmiyay waagii furashooyinka islaamka jireen dad baa khasab ku islaamay iyagoon rabin oo waxay dhaheen denooshan kuma jir karno
ciqaabtan iyo cadaabtan kuma jir karno ama nu iska raacna si darajo koobad aan anaguna u noqono oo xuquuq u yeelano sida darteed buu islaamiyay korkiyo kooban wuxuu ka wadaa dalalka islaamka lagu sheegay hadda kulli dhamaan waxa ku nool waa kristan khasban oo isqarinaya islaam ma intaas oo qarni la isaga soo gudbay wili kristankoodi weeye waa islaam ma jiro marka wuxuu yiri waa inaan ka hortagnaa oo laftirkayagu dacwad fidin iyo aanu badina oo u midowna hal gacanna aynu uga soo horjeesanaa cadawga wariyay baa wuxuu ku yiri seebaan u midoobayna markii kristanka gudihiisa la fiiriyo madaahibteeda waxba isagama gidiish ahee waxba iskama quseeyaan rashiid baa soo orday oo yiraahday may muslimiintuba waa leeyihiin shiica kuwa la dhahaa jira suufiyiin baa jira iyo sunniba iyo waa leeyihiin sideenoo kale wariyihii baa yiri dee sideenoo kale laakiin kolba may aha oo iyaga dacwadoodu waa isku hal taariikhaha unbaa u kala noocay maya buu yiri rashiid 1.7 bilyanka lagu leeyahay muslimiinta weeye haddaad u sii dhaadhacdidood hoos sii eegtidood sii dhex gashid waxay kala noqonayaan shiica iyo axmediye iyo hebel iyo sunni iyo hawlo tirada ka batay maxamed baaba yiri buu yiri dadkaygu 73 qayb bay u qaybsami doonaano mid unbaa jannada tegi doona marka anigu waxaan aaminsanahay inay muslimiintu hoos u sii dhici doonaan wax muslim sii korahaya oo hore u sii socdaraysan jirin hadda islaamka galbeedka jooga wax walba waynu ku khasabnay oo amarada iyaday ku socdaan marka muslim saxa aba jooga aslan roberta yiri haa eeraan baa jidhay mar aanu ka samaynay sahamin oo aynu maaragtay questionnaire su'aala iyo wax noocaas dadka aanu ku baarnay 40% kaliya baara waxay sheegeen inay islaam yihiin inta kale naftooday ka fakareen oo caqli bay yeesheen waxay ogaadeen arxan darrada diintooda wariyay baa weydiiyey wuxuu yiri aaway sahaminti meeday hore sidaas aad samayseen ma xasuustay buu yiri ka baar khadka waraaqadii baa la soo saaray yacni waxa weeye 40% baa waxa ay sheegeen in ay islaam yihiin sunni ah inta kale waxay yiraahdeen waxaan nahay shiica jake baa rashiid su'aal weydiiyey wuxuu yiraahday roberto waa catholic orthodox ah yacni waa madhabka uu haysta ee adigu rashiid uu yaa tahay rashiid baa yiri cidna ma ahi anigu meel walba waan tagaa kaniisad walba kaniisadaha ima kala duwana orthodox brostinate kulli jake baa u jawaabaya wuxuu yiri muslim baad haysataan iyo meel walba iska taga khayaaligaada waabad islayseen idinkiood isku layn jideen oo waxaad isku haysateen ruuxda barakaysan halka ka yimaado mid baa aaminsan in uu aabaha ilaahayga ah oo ciise aabihii ah uu ka yimaado midna wuxuu aaminsan yahay inuu ciise ka yimaado midba wuxuu aaminsan inuu alle kulli ka sarreeyo midna wuxuu leeyahay waa siman yihiin oo dee ciise iyo ilaahay ma sinna waa wiilkiisii midna wuxuu leeyahay waa siman yihiin waa laba ilaahoo marka wuxuu yiri idinkoo saas inaad sunni iyo shiica iskhilaafsan nagula kalaamtaanood nagula murantaan waa wax laga xishoodo annagu hal ilaah iyo hal rasuul baynu aaminsannahay ciddeen waa khaldan tahay hahay laakiin hal kutub iyo halkaa ilaah iyo halkaa rasuul baynu ku wada soconnaa waxa la isku haysto waa wax taariikh ah iyo ictiqaad inta ka sii hooseeya halka idinku aad ilaahayba isku haysateen laftirkiis daniel baa yiraahday yurub brostinatiyaanku 5 milyan bay ka dileen katholiga marka iska aamusanay oo isku xishoodo wax iskula hara anigu waxaan leeyahay anigu ahaan waanu idinla rabnaa inaad asalkiinni ku noqotaan oo aad hal meel isu raacdaan oo aad badataan si aanu idinla tacaamuli karno oo aynu markaa wax isugu qabsan karno oo maaragtay u wada sheekayn karno kristanka ka roon in adduunkan wada mulxidka iyo liberalismka ku shaqaysanaya idinka ku jeerna ka roon marka waxaanu idin leenahay idinka baryaynaa kutubtiinna akhrista bal hort oo kristan saxa noqda iska soo qabqab dhihine 90% caalamka dadka ku nool waxay aaminsan yihiin inuu ilaahay hal yahay diinta keliya oo caddaynaysa oo si fiican u aaminsan oo warku u kala dhigdhigan yahayna iyo inuu ilaahay hal yahayna waa diinta islaamka idinku meesha taagan tihiin ilaahay waa 3 iyo miciisa mise waa laba walaalo ah mise waa wiil iyo aabihii mise mid mana nooc buu aaminsan yahay madaahibtiinnu waxba isagama gidiish ah ee iska aamusa rashiid baa soo qeliyay wuxuu yiri waa kala duwan tihiin idinkuba waa islayseen maxamed saaxiibadiisu waagii maxamed bilowgiiba idinku waad islayseen xaaskiisaa weliba ciidan intay qaadatay ciidan dhan baabi'isay oo dagaal gashay halka annaga labadii nin oo ay sheekadu ka bilaabatay oo kala ahaa peter iyo john aynan islayn oo midowsanaayeen daniel baa yiri oh waa kala duwanaayeen labadii nin aad sheegaysid oo way ishaysteen laakiin dalkaysan haysan saasaynan isu layn hoos bay iska baabi'in jireen laakiin iyagoon laga warhayn rashiid baa ka daba hadlay oo yiraahday dagaalkan kuu sheegayo dee maaha in la isdilo iyadoo magaalada la joogo oon cidna kaa warhayn waa ciidanka ciidan isumaynan qaadan iyagu sidiinoo kale daqiiqad ka horna isma dirirsanayn buu yiri daniel baa yiraahday ciidan haddaadan haysan waxay ka tarjumaysaa inaadan xoog siyaasadeed aadan lahayn dagaal waa dagaal laakiin aan kuu sheega ee aan ku bare e ama hoos isula ama magaalada gudaheeda isku dile ama bannaan isula baxa oo barxad isla aada waa dagaal un wariyihii baa wuxuu yiri waxaasoo dhan ka soo taga dadkani waxay ku korayaan ma aha inay dadka soo islaamiyaan oo ay dacwada xooga saaraan intaana ay ku taamaan inay saa ku bataan ee waa sida saxsan ee ay caruurtooda u koriyeen oo reeruhuna isu haystaan yacni islaamku siduu qoyska isugu xiray weeye taana waxay keenaysaa inay dad saxsan iyo caruur saxsan iyo wax wada hagaagsan ay soo baxaan halka annaguna waxa hays
sameysan roberta soo hadlay oo wixii may sabaha waxa xasaska badan ay guursadeen waxaan idin sheegay kutubteena waxaan lagu dhaqmin ama laga saaray waa waxay muuminiintu u arkeen inaysan ahayn wax wanaagsan taas sababteed iyo ficilka ay muuminiintu ku caayeen waxaan ku nahay sida dad free ah qawaaniinta kristanku aynan ku dhaqmin ba qawaaniinta inu iska deynay ku arki meesid kristan ku dhaqmay kitaabkaas iyo qawaaniintaas halka idinka quraankiinu ay ku jiddo uqtuluhum haythu taqiftumuhum marka hore uma socotaan madaahibteenuna haba kala duwanaatee kursiga boobka wadiga abaha kaniisada ay dhahanay marka qaybta dugtu kadan waynu isu bedelna kuwa tacaaliinta qoraxta iyo sharaxayaasha kutubkana ilaa bilowgi isku wax qorayeen oo isku wax been ku socday iyo isku tacaaliin madaahibteenu yaani waa ishaysata rashiid baa yiraahday ku daro cidda islaamka soo gasha in la eg baa ka baxda waxaan kaloo meel ka akhriyay 75% ciddii soo islaamta way ka noqotaa maxaa yeelay marka horeba waxay ka heleen muslimiintu say u egyihiin iyo say u dhaqmayaan iyo qoysaskaasi waxaasad sheegaysa say wanaagsan yihiin iyo inay tahay islaamku yahay yacni diin takaliya la tartamaysa diinta kristanka oo la dhaho waa diinta dubcadda markay gudaha u sii galaana dadkaasi waa ka shalaayaan waa wareey bay dhahaan waa maxay warka fako bixiyo bixi maxay tahay qof dil iyo murtadka dil murtad dil bay uga dhigtay kan moogta Jake baa wuxuu yiri Roberto wuxuu yiri kristanka waynu isaga kacnaa kaniisada bahalkeeda amarkeeda iyo kutubteeda iyo tacaliimteeda ilaa bilowgii waa isku mid yacni wuxuu ka wadaa yacni haddaan fasiro Roberto waxaad ka wadaa Jesus ama Ciise warqadii wuxuu soo dhiibay xawaariyinta xawaariyintana waxay waraaqadihii warqadii yacni adigu warqadu waa kutubkii risaaladii waxay u dhiibeen boobiski boobiyadii kaniisada boobiyadiina saasay isugu bedelayney tabtaasay ku socotay oo waraaqadeenu waa toosan tahay iskuma qabsano tacaliimtiyana ku dhaqmin hadaan doonay saasad ka wadaa Soomaa hadaan fasiro dhageyso laba ishaysata oo khasiisiintiina kamid ah waxay yiraahdeen oo ay ku qoreen kutubadiina midda wuxuu leeyahay waa inaan isku daya qancinta هذا ما دام أد فهميسو حقا أن ليهي حقا أن شيغيان وحاو يهي إنو تشيرو إلهي كالي oo hoostaga ilaahay weyn lana yiraahdo malag nasoona gaarsiiya wuxuu alla rabo marka ninkaasi ciise wuxuu u fasiray inuu yahay ilaahay kale oo hadalka ilaahay keenay ku kalaad u tukataan oo khasiisiintiina kamid ah ayaa asna leh xoogaa kadib ilaahnimada ciise waa laga bedelay oo waynu ka qaadnay inuu u barbar dhigmo abuuraha laakiin wuu ka amar qaataa oo xoogaa waynu darajadiisii hoos soo dhignay cidda doonaan bay qaadayaan cidda doonaan bay hoos soo dhigayaan nimankaasu marka buu yiri ma aaminsanaayeen hadda qaanuunka saddexda tiga la yiraahdo oo ah saddex ilaahay oo hal qof isku ah may ma aaminsanay maxaa yeelay buu yiri qarnigii afaraad umbad soo ikhtiraacdeen sheekadan saddexda ilaahay halka qof ah marka weligiinba ilaahay baad isku haysateen laftirkiisa kutubkiinana idinku markhaati kacay waka meel kale anigu kaaga ma keenin hadalka kutubkaagaan ka soo dhex qaaday marka wuxuu yiri maadaama ay diintani tahayba diin caqli la isku kaashaday oo ya markii xoogaa la jeegaba ilaahay la bedelayo halkana aad soo gaadheen dee mar dhowna waad horey baad usii soconaysaan oo waxbaad sii gaaraysaan oo luwaad ka aqbalaysaan kulli Roberta yiri may annagu lugaadka si gaari mayno kowdii waxaan isku haysanay sidee bashar ilaahay u noqday marka muuminiin badan baa sheekadii fasirtay oo gunteeda sii aaday sida Justin oo ah midka hadda sheegaysay odaygaas yani khasiiska noo ahaa uu khaldamay halka idinku aad tiraahdeen oo islaamku uu leeyahay khasiisiintu ma khaldamaan marka odayaashaasu ma aynan soo gaarin Trinity-ga almuhim warka kooban oo kooban ku jira odaygii ilaahay waa soo jawaabi jiray oo cabdi jiray u tukan jirayna waa been loo buu yiri Jake baa wuxuu yiri hadda odayga ma been buu sheegay Roberta haddana yiri may ha say tahayba hal ilaah baanu aaminsanahay annagu halka islaamku uuna leeyahay mushrikiin baa tihiin warka u saxmaaya hadduunan halka islaamku ku darin Jake baa inta eegay buu yiri ahay waaba tihiine qarnigii afraad ka hor maxaad caabudi jireen horta qofkii idin soo hor istaagaba soomaaliyeedan iska caabudi jireen horta cadday warko Roberta yiri may horteed odayaal dadka dhigi jiray baa jiray oo dadka bari jiray ilaa hadda waxaynu aaminsanahay weligeedba way jiday Trinity-ga yacni waa Trinity-gu waa saddexda ilaah halka qof isku ah Basil the Great Basilkii qaysarka ahaa baa ka mid ah Jake Bayer goormuu jiray Basilkaas sanadkee buu noolaa Roberta yiri markaynu samaysanay de Trinity-ga laakiin wuxuu ahaa qisiiskii ugu wanaagsanaa oo sharaxay xoogaa yar ka hor hadda wuxuu yiraahday horteed buu jiray wariyiiba wuxuu ku yiraahday hadda islaamku haddii uu jiro nin isbedelay oo transgender ah yacni nin naag iska dhigay ah oo uu soo islaamo islaam ku qanco ma soo dhaweynaya islaamka iyo kristankuba Daniel baa yiri haa waa hadduu dee diinta si sax ah u raaco oo yaqiinsado inuunan wax kale noqon karin nin ahaan buu alla u abuuray nin ahaantiisii buu ku soo laabanayaa laakiin wax dambiya looma haysto mar hadduu soo islaamo wariyihii baa weydiiyo wuxuu yiraahday aan idin weydiiye yaa idin cadow ah yacni diin walba yaa u cadow ah Roberta hadlayo wuxuu yiri annaga waxaa noo cadow ah ruuxaanta yacni nafteenna baa noo cadow
ilaaw ah isku dayaysa inay ku khalado oo ilaahay ka leexiso oo ku khalqal gelinaysa rashiid baa hadlay asna wuxuu yiri waxa nagu cadaw ah cid walba xurriyadeena ka soo horjeeda iyo horumarka diinteena iyo cid walba rabta inay disho murtadka daniel baa asna hadlay wuxuu yiri cadawgeenu waa shaydaanka koobaad yani cadawga koobaad kadibna adduunkan laftirkiisu fitna inagu tahay iyo cadaw yani ween la iska ilaaliya inaadan ku fitnoobin inta saddexaad shahawaadkeena iyo waxaanu rabno inaad isxakamaysid sidoo kalena nafsadaada ruuxan ahaan yani intaasoo dhan baa noo cadow ah markii adduun ahaan la eegana hadeertaan cadowga noo taagan annaga islaam ahaan iyo diin walbaba waa liberalismka culimaaniyiinta weeye wariyihii baa wuxuu yiri dowlad ahaan maraykanka aanu joogna markii la eego saddex meelood oo meel hillary clinton ayay muslimiintu u codeeyeen 74% xisbiga dimuqraadiga ayay codkooda ugu shubeen xisbigaasi yani wuxuu aaminsan yahay oo yoolal u ah cimilo isbeddelka iyo inay xoogga saaraan nolosha dadka madmadow iyo waxyaabo noocaas xoogga saara leftigu ama bidixdu uu aaminsan yahay inay xuquuq leeyihiin la yiraahdo qowmuluudka iyo caruurta iyo xuquuqda dumarka iyo feminist iyo baladahaasoo dhan jamhuuriguna uu sidoo kale xoogga saaro dhaqaalaha iyo xuquuqaha iyo luwaadka iyo waxaasoo dhan marka wuxuu yiri muslimiintu maxay u taageereen xisbi aynan wax faa'iido ah ugu jirin ilaan luwaad iyo baladarana dhan bay taageerayaan daniel baa yiri waxay ka bilaabatay horta bush waagu joogay muslimiinta ayuu naqaska ku dhajiyey obama laftirkiisu waa ku dhajiyey laakiin waa u aamusnaadee marka iyaga wuxuu yiri muslimiintii nacsiiyey jamhuuriga wuxuu yiri laftirkiisu yani waa isku naqshad iyo isku fikrad laakiin iyagu waa noo qariyaan oo noo sarbeebaan joe biden oo kale hadeertan kaasoo horbaxay ku dhahaya ramadaan kariim ma aragtay markaasay qarsoodi aduu roberta ka daba hadlay wuxuu yiraahday takoorka ayuu ka hortagaa xisbiga laftiga wuxuuna taageeray islaamka yani wuxuu yiraahday cid walba oo ku xadgudubta dumarka iyo xijaabka iyo waxaasoo dhan waa dembi sidaasay muslimiintu marka ugu codeeyaan oo u taageeraan maxaa yeelay qofkii diinta caaya muslimiinta laftirkoodu waa la diriraan oo waa dil daniel oo haystaan arkayay laakiin oo ku hayay naqas oo ku hayay saanay yeelan iyo saanay yeelan oo listi dad ah tirinayay waana sababta aniga nafta la iigu keenay maadaama aan runta islaamka sheego daniel baa yiraahday shaqadaadoo dhan nacayb weeye adiga nacayb bay ku dhisantahay iyo cunsuriyad waa ninka waxaa tahay yiraahday hala soo qabta ninkaasoo hala baaro oo faraha la iigu soo fiiqay sababtaa ma aniga haa buu yiri adiga laftirkaaga ma akhrisidba waraaqaha aad soo dhigtid internetka waa arkay buu yiri laakiin adigu waxaa tahay dan ninka la yiraahda hala dilo murtadka maadaanan idacweyn maadaama aanan luwaadka taageersanayn onan dalban in baaritaan lagu sameeyo cunsuri dhammaaday baad tahay oo islaamka lagu salliday qof carab ah ama muslima unbaad ilaashataa dembi yar hadduu galana ama ay magaalada qof isku qabsadaanna waxaad tidhaahdaa waa kuwa jihaadiyiintii argagixisada ahaa daya ood ku soo qodhaa websaytekaaga waadna la socotaa nimankan liberalismka oo republicaniska ah waxba ha inkirin roberta hadlay oo yiraahday beentaa weeye hadda ka hor way jidhay mar aan f b i aan wax u sheegay iyo ciidanka iyo laakiin waa la ii yeertay oo dad baa iga dalbaday inaan cilmi ku siyaadiyoon dad faraha ugu fiiqo daniel baa yiri haahay sidaasaadna aniga iigu dartay dadkaas aad faraha ku fiiqday soomaha orgagixisada iigu dadhay oy c i a ilaa hadda idaba taagan tahay waa beentaa uu ka daba yiri daniel baa wuxuu yiraahday maxaa beentay ah beijkaaga igumaadan qorin dembi dusha maadan ii saarin oo shaki imaadan gelin waa u jawaabaya wuxuu yiri waa ku qoran tahay maxaa yeelay daalibaan iyo baad taageertaa soo ma taageertid ha ama may haa buu yiri waan taageeraa adigu soo lama socotid kaniisadda orthodoxka ah ee ruushka ee iminka ukrain laynaysa waa kaniisaddaadii roberta may buu yiri daniel bay agaa gabigaagu waa marka diintiiba ma ka baxday intaad isdifaacaysay naga daaniyo waa naxiijine meelaa u socotid lama yaqaane robertaa yiri jihaadku waa dil meel uu haystana ma jidho oo meel uu u socdo ma jidho aniguna waan caddaynayaa waxooshnimada ay diintiinu leedahay hadda ka hor baana cid u sheegtayba dhegayso waxa uu qoray nin la yiraahdo brivik baaritaan uu qoray wuxuu ku leeyahay muslimiintu waxayna tuseen in ay leeyihiin sida keliya ee lagu maqli karo codkayaga oo nalagu arki karo oon indhaha caalamka u soo jiidsan karno waa inaanu dad laynaa daniel baa weydiiye oo yiraahday akhri dhammaystir warka uu yiraahday adiga muxuu kaa yiri sii dhammaystir baaritaanka waxba dee waxba igama dhihin aniga daniel baa wuxuu yidhi miyuunan odhan websaytka jihaad watch ha lala socdo iyo roberto waa nin wanaagsan oo jid saxan ku socda suu yiri wuu yiri dee laakiin wuxuu caddeeyey mar walbaba inaad tihiin isagoo warkii wada baa wariyihii ka gooyey oo wuxuu yidhi oo brivigan waayaad sheegaysaan horta roberta yiri waa nin waalan oo 77 qof hadda ka hor dilay qaatil baaritaankiis buu isku difaacaya dilee ah daniel baa u jawaabay wuxuu yidhi adaaba argagixiso ah xaabad ummadda kale u saarantaha ummadda islaamka nafti ilaahay baad u keentay weliba kuwa muhaajiriinta iyo dalka soo gala
ولواتن جير بدو حكا سوق دوي واحد ري هلا جوجيو انا لقى قبت دكاس وانو بدنيان 90 دونت او تاغنتاي بانن احداثو حتى دوي نين سيريان با المير كدلي فرانسيسكا انت ادغلو يلوق تري بعد ويب سايت كاي كو سوق داي وكا جهاديينتي مسلمين تقاتلين تا اها عرورتا لينيسا هل لقى قبت ددكا وركي هدي لا دبا غلاي او لا باراي نينكي كريستيان بو نوقد سيريان كا هاينن كدلي او بي بي سي ايميل والبا لغا شيغاي او لا ييراهدين نين كريستيان او سيريان با اينن كدلي ميسكا امسبيد لا تا روبرتو ماي مر لباد ويب سايت كيسا كو سوق قري قورال كلي او ييراهدي وا بن وا مسلم روبرتا ييراهدي dadku waxay dhahayeen markuu wiilka dilayay wuxuu yiri Jesus dadkii joogay basaa sheegay laakiin waa been maxay yale muslimiintu marbay isu ekeysiyaan kristan koos ka dhigan wariyihii oo yaabay malaha baa wuxuu yiraahday aanu ka soo tagna warkaas waxaan idin weydiinayaa maxaa labadiina labada diin yaani ay isku mid ka yihiin Roberta yiri ma hal ilaah inii nu wada caabudo baynu isku mid ka wada nahay Jake baa ka daba hadlay oo yiraahday ana sheegan isku ilaah ma nihiin dhagahar wariyihii baa yiraahday maxay isaga mid yihiin saddexda diimood ee kristanka iyo yahuudda iyo islaamka ah Roberta yiraahday akhlaaqiyadka guurka baynu isaga mid ka nahay markii laga reebo xaasaska badan iyo garaacida iyo de waxyaabo badan oo kale waas ka garanaysaan warkii uu sii wadayaan muhiim Daniel baa u jawaabay oo wuxuu yiri kristanka bawaagtooda ka warhaya oo akhriya oo yaqaana waxa ku qoran baynu horta anagu wax isaga mid nahay waxaan isaga midnahayna waxa weeye xishoodka iyo ixtiraamka iyo guurka iyo xukuumada waxa soo idil wariyihii baa wuxuu yiri ma idin la tahay in hadda dadka baawarka adduunka ku leh ayna kala fogaynayaan oo ay ka baqayaan inaynu midowno ama aanu midoobi lahayn haddii aanan saan loo kala fogeyn la isu keen dirin Rashid baa hadlay oo wuxuu yiri islaamka cadawgiisa koowaad baaba nahay anagu kala fogeyn iyo waxa iska dah yahuud iyo kristan nacayb kood baa ka buuxa islaamka muslimiinta adaad weydiisid hadda qof muslim cadawgaaga sheeg wuxuu ku leeyahay waa Mareykanka iyo Israa'il jawaabta markii adiga oo ka fiirsan aad jawaabtid waa noocaas waxaas oo kala ka soo baxaya Daniel baa hadlay oo wuxuu yiri diimaha dhan cadaw baa lagu yahay in la tirtirana la rabaa akhlaaqiyadkoodana la bedelo marka diimuhu waa inay u madoobaan saacadda la taagan yahay waxyaabaha jira oo luwaadka iyo liberalismka iyo waxaas oo dhan ka hortagaan haddii kale kulli waa baaba ayaan diimaha dhan baa laga soo horjeedaa hadda wariyihii baa yiri waad mahadsan tihiin barnaamijkan intaas ku ekaa qof walibaba channelkiisa ha noo sheego si aynu subscription boxka hoos ugu reebno Jake baa wuxuu yiri aniga channelkayga waxa la yiraahdaa Muslim Metaphysician oo waxyaabaha diinta quseeya iyo waxyaabahan iswaafajiyaayo hawlahaasaan qabtaa Daniel baa isna hadlay wuxuu yiri anigana waxa la yiraahdaa kayga Muslim Skeptic Channel oo dadkan islaamka ku baraayo qawaaniinta islaamku say u shaqeeyaan iyo waxa soo dhan baan ku sheegaa wixii rabay inay ila doodaan waan kula doodaa Roberta isna hadlay oo wuxuu yiri aniga waxa la yiraahdaa channelkayga Jihad Watch saasan usugnaa saacad de waa watch ban usugnaa wixii islaamaha meelaha ka dhaqdhaqaaqa halkaasaan ku soo sheegnaa buuggaana hadda waa jiraa meesha ay yaalla waan qoray oo la yiraahdo dhalayaynta Qur'aanka Rashid baa isna hadlay oo wuxuu yiri aniga channelkayga waxa la dhahaa Brother Rashid waxaan kaga hadlaa argagixisada islaamka buugna waa ka qoray barnaamijka soo kooban islahaa laakiin anigu waaban ayaga waxba dhaamin qofkii halkan soo gaaray aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waa qof aad iyo aad u dulqaad badan saad ugu jeedaan aad baan uga helay barnaamijka waa aniga kala reebi waayay maxay yeelay kulligiis waa muhiim waadna aragtaan dagaalka lagu jiro diinteena iyo meeshay wax marayaan annaguna aanu halka ka fadhino marka difaacaas ka qayb gala dee diintiinana ilaalsada insha Allah yaanan la idin saameyn intaanan tagina commentiga hoos iigu reeba wixii aad ka fahanteen waana aniga isu keen soo raaciyo barnaamijka idil dhowr bari way ku qaadatay diyaarintiisu waxaan go'aansaday inaan isu keen soo raaciyo oo aanan kala reebin aad buu dheer yahay wan dareemiya aad baad u mahadsantihiin waana ruwayda saalo dhamaantiin idin leh salaam allah